dhowrkii bilood oo lasoo dhaaftay shirar caalami oo loo abaabulay arrimaha ganacsatada, oo mid ka mid uu ka dhacay magaalada Muqdisho weliba, oo dowladda Talyaaniga ganacsatadeeda oo safiirkeedu uu hormuud yahay, safiirka Talyaaniga dowladda Soomaaliya halkan u fadhiya oo hormuud yahay halkan, oo ku keenay delegation aada u xoogan oo suudhay soconayay, oo fursad aada u wanaagsan ahayd runtii. Anigu waan tagay maalintii furitaankan, fursad u helay inaan ka qayb galo. Sidaasi lamida shirki Turkiga ee ganacsata Soomaaliyeed aada u tiro badan halkan laga kaxeeyay, Turkiga lagu geeyey. Sidaasi lamida shirki Finland ka dhacay, kii ka dhacay maxalaha Brussels oo ganacsada Soomaaliyeed. Runtii ganacsada Soomaaliyeed in sidaas loo tixgeliyo way mudan yihiin. Sababtan saas u leh waxay tahay dal sidiis wuxuu ku dhismaa canshuurta ganacsada Soomaaliyeed ay bixiyaan. Marka dee haddii aan la tusin ganacsatadii wax faa'iido ah ama dowladdu inay tixgelinayso, iyana haddii canshuurta dhiibaan ku dhiibi maayaneed wanaag, haddii kale canshuur micno lahoo ay dhiibaan bal arki maayo. Marka ganacsada in fursadaha loo raadiyo si ay activitygooga ama ganacsigooga u kordho, canshuurta dowladda kordhaysa.